allah u naxariistay waxaa maanta gelinkii dambe waddada dheer ee xiriirisa afgooye iyo waliweyn oo shabeellaha hoose ka tirsanaa ku geeriyooday wasiir dowlihii wasaaradda amniga maamul goboleedka koonfur galbeed cabdiqaadir cabdiraxmaan cali baraf iyo weliba xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka hir shabeelle kadib markii gaari ay wateen miino kula kacday waddadaasi dheer. Mas-uuliyiintan ayaa ka soo noqday deegaanka Beledoogle oo shabeellaha hoose ka tirsan kadib markii maanta madaxweynaha koonfur galbeed uu gaaray deegaankaasi iyaguna ay ka mid ahaayeen wafdigii madaxweynaha safarka ku weheliyey. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Beledoogle ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo maamulka gobolka shabeellaha hoose. Ugu horeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha hoose ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Anigoo ka mid ah wafdigii adigaa gaaminaysay halkan degmada garoonka Beledoogle degmada Waliweyn, waxaan rabaa inaan kaaga mahadiyo soo gaaritaan halkan adigaa soo gaartay. Waxaan u maleynayaa barnaamijkii doorashada aad ahayd halkan aad u timid oo ah inaad maamulkii ku xogwareysatid xaaladda degmada ay ku sugan tahay iyo shacabka iyo hay-adaha amniga halkan ka howlgala qaybahooda kala duwan inaad kulimo gurguuniya la qaadato in si habsami leh insha allahu tacaala ay kugu bilaaban doonaan soo dhameyn gudidka haddii aad laydmo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna u mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, waxaana uu faahfaahiyey ujeedka safarkiisa. Waxaan rajaynaynaa dhibaatadan in Ilaahay naga saaro. Anagu waa jeclayn anagu oo dadka ku nimid oo baashaalayn inay la imaano, laakiin maysa suurtagelin. Waxaan rajaynaynaa inay saas dhacdo. Mara intay waddooyinkan kala xiriyihiin oo dhibaatada lagu jiro dhibkan lagama hayo dadka Soomaaliyeed daadeed oo dhibihin, gaar ahaan gobolkan dhibaatooyin ugu badan kala xiriyaasha. Runtii cidamadu way dadaaleen degmooyinka iyo kulli badana waa degmooyinkii waa la joogaa, laakiin dhibaatada jirta ugu weyn waa dhulkii baadiyaha oo magaalooyinka ku wareegsanaa oo rankuwa dowladiidka ayaa joogaan geedkiina waa ka xiriya. Marka runtii national community iyo AMISOM ayagu aad iyo aad u mahadsan, waxaan ka codsanaynaa oo baaqayna ummaddan kuwan dhibaatiyay oo geedka ka xiray in geedka loo furo si ay isu dhex maraan, ay u xoogaystaan, ay u shaqaystaan. Dhibaatooyin badan baa lagu hayaa dadka, ilmihii baa laga xoogayaa, ilmihii baa si xooga lagu tababarayaa oo ayna laga dhiganaa, marka dhib badana hay dadka ayaga runtii dhibaatadaas. Marka waxaan rajaynaynaa in laga saaro. Intaasi kadib madaxweynaha koonfur galbeed ayaa diyaarad ka soo qaaday deegaanka Beledoogle, waxaana uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, balse xubnihii wafdigiisa ka mid ahaa qaar ka tirsan oo go'aansaday inay waddada ku soo socdaalaan ayaa waxaa qabsatay in waddada miino kula kacdo, isla markaasna wasiir dowlaha amniga maamul goboleedka koonfur galbeed iyo mas-uuliin kale ay ku geeriyoodaan dhacdadaasi. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.